استعمال هلكان شيء الدبيعي اه سي اد اسكاغا يريسو قنجيركا بروستيتكا لو يقانا حدي او كبرران يهي اما او كوين يهي سيدو كلا هلكان شيء وحو كا يرينا يا كانسركا كدعا بروستيتكا كاسو ديباتا بدن دادكو هاي مركزتو او قفك داء نقضو او سي وينادو وعدعيس ان بروستاتيس او وينادو اما او كدعا عذور كان لو يقانا بنام بروستاتيكا بربليشيا وحان او اسكو اركرا قفك على مدها markii uu isku dayo inuu kaadi bilaabo ee kaadida ee dib ku noqoto inuu bilaabo sidoo kale to in musqushi oo kula laabto sidaas ii si la mid ah wuxuu isku arki karaa in habeenkii ay kaadida soo kiciso waxa kale oo calaamadihiisa ka mid ah in kaadida qofki aysan ka dhamaaneyn oo markii kaadida dhamaan rabtana uu istaag isla qofka ay ka imaaneyso ayadoo dhibac dhibac ah si marka calaamadahaas aad uga raysato kansarka ku dhacay qanjirkan aad uga raysato cun halkan shay oo dabiiciga ah ما دام لأغادي ترجيب بدن لسبيه لغا هلو مادة لو يقان لايكوبين مادة دان لو يقان لايكوبين ايا اه مادة كاي راي نيسو ان دي عانك لو يقان دا هادر تستسرون كاسو للحريري ان قنجر كان او برارايو ما دام قفك مركي او دا نغضو تستسرون كيس عاديق او يرانايو حالك هادر تستسرون او بدنايو تاس اين كاي نيسو ان قنجر كاي او وينادو sidoo kale wuxuu yareynayaa caabuqa ku dhaco qanjirka sidoo kale wuxuu ka yareynayaa kansarka ku dhaca qanjirkan halkaas oo shay oo dabiiciga ah oo lycopene laga helayo waa waxa loo yaqaan yaanyada noocyadeeda kala duwan weliba yaanyada marka ay tahay aadka u gududato ayuu aad ugu badan yahay laakiin waxaa shardi ah yaanyada inaad kariso sidoo kale markaad kariso kadib aad cuni rabto inaad ku darto saliidan saliid zeytuunka loo yaqaan maadaama lycopene maadada loo yaqaan ee laga helayo yaanyada ay tahay fat soluble ay tahay taasoo ay ku milmayso wax dufanka ah marka aad ku darto saliidan waxa fududaanayso in si dhaqso ah lagu dhuuqo jirkaaga loo geeyo sidoo kale haddii aad la dhiban tahay cudurkan benign prostatic hyperplasia ama qanjirkan oo dhibaato ay ka haysato iska jooji caanaha iyo wax laga ka imaado caanaha sida subaga sababtoo ah waxaa la ogaaday sirjibeedan uu la sameeyay in dhibaatada qanjirka u sii badanayaan caanaha iyo wax caanaha ka imaadaba waxaan rajaynayaa in macluumaadkan aad ka faa'iiday la wadaag walaalkaaga isla leedahay macluumaadkan aad ayuu ugu baahan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu